ardayda kala duwan ee wax ka dhigata dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee magaalada Barbara iyo Saaka horyadii hore u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee sanadkii 2013 2014 oo maanta si toos ah uga bilaabmay guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland xarunta gobolka Saaxil iyo Saaka horyadii hore ardayda wax ka dhigata dugsiyadaasi kala duwan ay u dareereen imtixaankaasi ka hor intaan ardaydaasi imtixaanka loo qaybin ayaa waxa kormeer ku maray dugsiyada kala duwan ee magaalada Barbara gudoomiyaha gobolka saaxil duqa barbara mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo halkaas ka kormeeray habsami u socodka iyo hawlaha imtixaanku sida uga bilaabmayaan magaalada barbara gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka saaxil ibraahim digaale qura ayaa waxa uu ka warbixiyay habka imtixaanku bilaabmay isagoo tilmaamay in ardayda u fiirsanaysa imtixaanka sanadkan ay tiradoodu gaadhayso 979 arday tirada ardayda ku dhiganaysa waa 997 arday tirada ardayda dugsiyada sare ka baxaysa waxa weeyaan 278 dugsiyada hoose baxaan waxa ka baxaya 529 arday gudoomiyaha golaha deegaanka barbara cabshkuun maxamuud xasan ciddin iyo gudoomiyaha gobolka saaxil fahmi cabdibidaaro iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa ardaydaasi ku dhiirigeliyey inay natiijo fiican ay ka geli doonaan kaalmaha imtixaanka balse ay ilaashadaan kalsoonidooda iskala ilaaliyaan waraaqaha iyo waxyaabaha dibadda ka yimaada waxaana ay sheegeen loo baahan yahay sidii arday tayar ay uga soo bixi lahayd guud ahaanba gobolka saaxil dugsiyada kala duwanna u soo jeediyey inay iska ilaaliyaan khashka iyo waxyaabaha la xidhiidha maanta waxaa diyaar u tihiin inaad u fadhiisataan imtixaankiinnii shahaadiga ahaa kaasoo mustaqbalkiina noqonaya mid wax ka bedela insha allah ilaahayna waxaan idinka baryaynaa subxaana watacaala inaad noqotaan kuwa kaalmaha hore ka gala insha allahu tacaala waxaan aad idinkula faraxsannahay inaad muddo 8 sannadood aad maanta ka gudbaysaan aad u gudbaysaan secondary insha allahu tacaala marka waxaan idinkula dardaarmaynaa waan idinku adkaynaynaa aqoontii iyo cilmigii lagu soo baray baa maanta imtixaankiisii laga qaadaya horta waxaad kaga gudbi kartaan waxa weeye wixii aad soo baratay eed soo akhriday eed ku soo dadaalaysay kalsooni adigoo ku qaada haddii kalsoonidu kaa lunto dhib bay leedahay waxaan markaa idinku ducaynayaa oon idinku boorayaa inaad kalsooni horta buuxda isku qabtaan qof kasta wuu isku qabo sababtu waa maxay qishku waa xaraan oo khasaare mooyaane faa'iido maba keena qishku waxaa laga yaabaa qishku inuu keeno mid aad garanaysay inaad ka boodo mid qaldan wuxuu kuu sheegay aad qaadato hadda tii sixiina waa ka tigtay garo imtixaanaadkan shahaadiga ah ee ay saaka ardaydu ay u fadhiisteen magaalada barbara iyo waxa uu sidoo kale uu ka bilaabmay degmooyinka ay ka mid yihiin sheekh madheera laascille iyo sidoo kale qaar ka mid a tuulooyinka hoos yimaada magaalada barbara oo iyaguna dugsiyada dhexe uu saaka imtixaankaasi uu si habsamiya uga bilaabmay sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka saaxil waxaana ardaydaasi saaka imtixaanka u fadhiisatay wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyagoo rajaynayay inay guul ku soo bixi doonaan mukhtaar cabdiraxmaan maxamuud telefishinka qaranka somaliland barbara